qalafadhi ay saaka isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka guurtida ee Soomaaliland ayaa si weyn uga dooday xaaladda amniga ee guud ahaan dalka. Xildhibaanada guurtida ayaa daboolka ka qaaday in muddadii madaxweyne Biixi uu hayay talada dalka ee Soomaaliland cagaha la gashay xaalad amni darro waa siday hadalka u dhigeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha ee dalka yimi intii uu joogay imika dalka ee uu xukunka u hayay nabadgelyo dahro ayaa ka dhacday goos waa xaqiiq kasbeed bay ka dhacday oo bari bay ka dhacday ceebeed weyn bay ka dhacday oo tukafaqa bay imika ka taagan tahay jee ugu badan dilka ka dhaca tuulada 40 kilomitir jirta inta qayladaadku soo socdo ama taarka inta loo heliyo gaadiid gaara ama ciidanka intuu gaara u fakanaya qofkii wax geystay marka waxaynu u baahannahay inaynu detailska si xog rasmi ah u doono meelaha kale ee aynu ka korinayno waxa ka mid ah de systemkan aynu inagu gacanta sharciga ku qaadanayno inaynu fulinayno bal inaynu barnaamijyo taxana u soo saarno waxaanu soo jeedin lahaa inay ummadda ka daayaan qabyaaladda iyo kala sooca iyo waxa dadka kicinaya ee dadka isku diraya oo ay ka waantoobaan waxaan u baahannahay inaynu ogaano go'aamadii naga soo baxay xukunadeenii wixii fulay ee aan magihii laysisiiyey iyo waxa aan furnaa diin aan magaha laysisiinna nabadgelyo darradu way soo noqonaysaa ayeeshee Saleeban Maxamuud Aadan guddoomiyaha guurtida ayaa mudanayaasha guurtida ka dalbaday inay ka war dhowraan guddida nabadaynta u jooga deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Haddii la yidhaaho warbalaygu cid kale ku dayno oo madaxweynaha iyo dowladdiisa deegaangelyada ka mas-uule warba waa tano la isku noqnoqonayaa. nimankii diinta inoo kabjumayeena aan dirro madax dhaqabeedkiina aan dirro anugu meel loo dhaafo garan maayo waxaynu isu dhidhaahno guurtidii baa laga tegay ma jirto war guurti ciidan kama tegin ka noqday oo ka noqday dee la isku dhaqoyo la isku dhaqoy waxay la tahay maa wardaa maanta intaa ku maqan ilaahay ku guulay odayaashii qarankaa ku maqan dowladdii baa ku maqan culamaa diinkii baa ku maqan culamaa diinkuna arrimaha naga carabeerba qadar kaafi som news hargeysa.